qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay jaamacadda Jubka iyo kuwa hadda wax ka bartay ayaa siminaar loogu furay hoolka jaamacadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Cadaawe. وزير الدولي هوري اي وزارة داري ماها ديبادة دا دولة دا صوماليا دكتور قاليد علي عمر ايا سمينار كسابسان براتوكول كا يدبلوماسية دا اقبطي قار كمي دا عرضي دا كبحدي جامعات دا جوبكي يكو واحد دا واحكا برتا جامعات دا سي ايا دونا لو اقبطي سمينار كا هول كا جامعات دا اي مقالة دا مقدشو سمينار كان ايا وحا كسو قيب غالا امامل كا جامعات دا اوغو هورين وحا قوبتا كهاد لي اسلامر كان دا فري مت كمي دا مسوليين تا جامعات دا وحا او نسودا ويي مسول كي بحين اي سمينار كا اساقو نا كهاد لي فايدة دا او لي هاي ارداي دا سمينار كان وحن ماان تاعد او فرح سانا هاي لطور قالد انو ماان تا نقاها قبتير دونو وحيا باها جاورير كا وحا فراح بدا انو تيوري غاد سو قارتين ان ماان تا براتي كالي لو جري دونو The same time as who is going to be ama soo jeedin doontaan su'aalo wax ku ool ah oo aad iyo aad looga faa'iideysto maanta waxa halka ka faa'iideysanaya ardada kaliya maaha anaga maamulka jaamacadda Jubka hadaan naftagayno aad iyo aad ayaan u daneynaa diblomaasiyada marka seminarka workshopkan aan kula jirnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Dr. Khalid Ali Umar oo ah masuulkii bixinayay seminarka ayaa soo noqday mudane ka tirsan baarlamaanka isagoona ka soo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadda dawladda Soomaaliya waxa uuna sidoo kale xilal kala duwan ka soo qabtay dawladihii hore ee dalka Soomaaliya ninka protocolska ah wa albaabka koowaad ee diblomaasiyada laga galo erga diblomaasi maradii lagu yiraahdo waa protocols inuu socdo labo protocol iskaasi waa ninka hagaayo security gana ama madaxda oo la socdo ninka hagaayna waa asiga okay anaga Soomaaliyan nahay culture keenay waa ka duwan yahay culture kan kale caadiga ah marka uu barnaamijkan soo idlaaday ardaydii ka faa'iideysatay seminaarkan waxa ay la hadleen telefishinka SBC iyagoona ka sheekeyay waxyaabihii ay barteen magacaygu waa Ramle Yasin Cabdiraxmaan waxaan ka mid ahay ardayda dhigta jaamacadda Jubka gaar ahaan faculty in law and social science department public admin runtii maanta halkan waxaan isku imaanay waxa ay ahayd inaan ka qayb qaadano waan ka faa'iideysanay dhamaan ardayda kulliidan ku mideysan seminaarkan ku saabsan Jane of Protocol dabcan waxa qabanayay wasiir ka mid ah wasiirada baarlamaanka ee dalka dabcan waxay ahayd maalin taariikh ah bismillaah magacaygu waa Mursal Maxamed Yusuf dhigtana jaamacadda Jubke waxa ay kulliidda law and social gaar ahaan IR barnaamijkan waa mid aad iyo aad oo aad iyo aad muhiim u ah waxaan ugu mahadcelinayaa AKS wasiir dowle Khalid Dr. Khalid aad ayuu maasiya iyo waxaan u mahadcelinayaa jaamacadeena Jubke jaamacadda Jubke waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho waxa ay seminaarkan maanta ay ku qabatay hoolka jaamacadda ee magaalada Muqdisho ka faa'iideystay arday tiradoodu gaaraysay ilaa 400 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal kuwaasi oo isugu jira arday hore uga baxday jaamacadda iyo kuwa hadda jaamacadda wax ka dhigta Axmed Cabdi Cadaawe telefishinka SBC magaalada Muqdisho